in lala dagaalamo iska dhaafi meel alla meeshu lagu arkaa lagu dili karaa. Jaleel, waa maqlaysaa maxamed cabdimumul waxa uu leeyahay meeshii lagu arkay qofka soomaaliga ah ha lagu laayo ha lagu dilo waa wadaad wahaabiya. Dhalinyaradaas arkaysaan xalayto ayaa qarax lagu laayay magaalada Muqdisho, qaraxaas oo ay geysteen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab halkay ka yimaadeen? Waa wahaabiyo. Fiiri, dadkan waxaa dilahaya waa fakarkii wahaabiyada ee 30 sano muddo laga joogo iminka Soomaaliya la keenay. Dadkani waa dad tasawufuho dikrinahayo ilaahay ka yaabahayo nabigood xusahayo waalidkood ugala baxay Soomaali ahayn. maxaa qaraxa imika keena dadka isweydiin maxay dhalinyaradaas markii lahay taxsibaa la dirhayaa wadaadka umuul ah oo dadka laayay oo fikirkan uu ka yimidna qolaa wadaad u yaqaano ilaa imika dama joog bal isaga oo markaasi wax weeye jaalil fadwoon haya anay xilisay marka warka in si dhaba loo qaata wuxuu yahay ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad diinta si toos uga baxay in lala dagaalamo iska dhaafi meel alla meeshu lagu arkaa lagu dili karaa. Istixdaana la weydiin maayo dilkiisa, cidan laga weydiinayo ma jirto. waa maqlaysaan jaleel wadaadka argagixisada maxamed cabdimumul waxa uu leeyahay ilaahay baa fasaxay in la dili karo argagixiso weeye murtadiin weeye ayuu leeyahay waa fadoonhayaa maxamed cabdimumul weeye waad garanaysaan masaajidka sigisaanerb ku yaallo wadaadayn haya dad baa ku daba tukana allahu akbar allahu akbar kuwaas la leeyahay haddii xataa ay dhaawac ku baxsan lahaayeen kaas baa weli wadaad usii ahaa dadka u taxsiyeyn haye ayaga laftigooda maxaan oran karaynaa talo dad soomaaliyeed oo islaam ah weeye waxyaab la weeye dadka kan xoolaa baad isi leedahay wadaadkii soo fadwoonahay waa maxamed cabdimumul waa karaamaysan yahay waa barakaysan yahay qolaa kula soo hadlayo sheekha iskada wadaadka maxaa ka sheegay war dadkaani maxay ahaayeen baladaah war dadkaani ma caqliga laga qaado marka hooyadu dhasho caqliga lama dhashaan miya ma laga reebaa qof weynaad arkay oo shaati weyn gashan oo si qurxoon oo siiro ah fekerkiisu siiro ah siiro wadaadka fadwoonahay oo dadka leynaha sheekh u yaqaana soo fadhiyo sheekh cabhayaa qarax bismillaahi raxmaani waa la dhintay taxsi la soo galay taxsi taxsida waxaa ka horreeya marka intaada dhiman ka hor waa inaad hadashaa muujisaa ra'yigaada fekerkaada badbaadisaa dadkaada soomaaliyeed una sheegtaa dhibaatada meesha uga tamaynaytay hawaabiyada anu waxmed tooyanahay in badan hadlahay haddaan maanta aniga qarax ku go-o intixaamar tago xalaal caleega qof walba soomaaliya waxa xaq u leh inay intaxsiyeysaan laakiin qofka isagoo noolaa ka gaabsaday ka hadli waayey wax ka dhihi waayey ololaha aan wahaabiyada kula dagaalamayno muuji waayey ra'yigiisa muuji waayey 30 sano inaa jooga 30 sano jaleel war idinku daali mahay idinku daali mahayo maxamed cabdimumul mar kale waxa uu leeyahay qabuuraha muslimiinta xataa lagu aasimahay oo dadka soomaalida ay leenahayaan dhegeysto haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamuloon maayo lagu tukan maayo qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo waa murtad gaal oo kale loola dhaqmayo bal sida uu leeyahay sheekh ulislaam ibnu taymiya caleyh raxmatullah gaalada asliyiinta ayagaa ka daran buu leeyahay waa maqlaysaa sheekh ulislaam ibnu taymiya ayuu sixigana waa wadaadka argagixisadaha ee musiibadaha muslimiinta berigiisii noolaa xataa laayey weeye sheekh ulislaam ibnu taymiya wuxuu leeyahay sidaas baa loola dhaqmahayaa dadka uu ka hadlahaya muslimiinta ah soomaalida ah laleynahay weeye waa fadwooyinka uu soo saarxay fiiri yaabka wuxuu ka taagan yahay 24 dad baa la hadlaysaa soomaaliya waxba u sheegaysaa war wax leedahay wadaadka argagixisa weeye fikirka ay keeneen oo dhan awhaabiya la yidhahdo argagixisa weeye musiibo weeye dadkaa lagu laayaa intaas lagaa maqlaa fiiriya waxa dhibaatadu ka tagan hadda fiidi ugiisa arkaysaan waa idin daawasiinahayaa waa kanaa baan idin leeyahay dad baa daba jooga sheekaad waa ka joogtay sheekha wariyaha kuu sheekha adiga shala maa dhalatay soo aabe malihid awoowo malihid abkowo malihid soo meel kamaaday maan aw dadkaa diinta haysan jireen soo tasawuf maahayn dikrin haye ilaahooda ka yaabhaye nebigooda xusahaye soo xusoosada sidaa maahayn war dadkaani geraadku aawey waa caqliga maxaa ilaahay kuu geliyay yaa kuu sheekh adiga aniga sheekhaan leeyahay culumaan leeyahay dadka waxay baran leeyahay la yaqaana ana waxaan dheer waxaa ka bartay sheekh sheekh cabdullah abdudoon iyo sheekh cabdullah warsame ayaa culimadeedii aan aqaan fiiriya culimada kale ee qabaalka iyo dadka aanu leenna waan aqaanaa dad aanu ku dhalanay dad meel ka soo baxay oo la soo qaaday maahay dhoodhoob maahay waanaad garata sidee ku dhici karaysa in maalin gudaheed lagu bedelo adiga qof sucuudiga inta tegay reemi ah sida uu mala ogola inta laga suceliya adigu ku wadaadee mar kaleo hadlahaya jaalayaa hebli wuxuu leeyahaa soomaaliga ma gaaloobiya idin yidhi soomaalida in la laayo dadka fadoonaha isaga weyn